usoo dhawaada warka subaxnimada aan sidoo midiyo fadlan hadii aan igu cusub tahay subscribe sarko meelka furud daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabdi ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaan siyaa cabdi xaanshi oo si adag ugu jawaabay eedeyntii ugu timid mahdi guuleed isla markaasina dagaal celis xooggan ku qaaday mahdi guuleed qadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi ayaa meel ka dhac ku tilmaamay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar sidoo kalena wuxuu sheegay inuu weli ku adkaysanayo go-aankii uu ku gaaray guddiyada ay dowladda magacowday ee doorashooyinka 2021-ka arrintaasi waa gaf isagana ayay u gaar tahay ayuu cabdi xaanshi u sheegay idaacadda v o a da laanteeda afka soomaaliga sidoo kalena wuxuu taliyaha nabad sugidda fahad yaasiin ku eedeeyey inuu isaga doonayo inuu soo xulo xubnaha ka mid noqonaya guddiyada codaynta ee doorashada dalka ka dhici doonta mushkiladda u dhexaysa dowladda dhexe iyo guddoomiyaha aqalka sare waxay tahay soo xulista guddiga doorashooyinka ee ka wakiilka ahay somalilan wuxuuna sheegay inay doonayaan inay soo xulaan dadka halkaasi ka soo jeeda sidoo kalena ay guuldarro weyn ka imaan doonto haddii aan sidaasi la samaynin taasi oo macnaheeda tahay inuu dowladda federaalk soomaali u hanjabaya haddii ay ku adkaysato guddiyada ay sida gaarka u magacowday ay ku doonaysa in xubnaha somalilan ee xildhibaanada soo magacaabaan waxaa laga cabsi qabaa in jadwalka doorashooyinka ay dib u dhacaan sababa la xiriira in la suluugsan yahay guddiyada doorashooyinka oo ay dowladdu magacowday oo la tuhmayo inay ku jiraan xubno ka tirsan nabad sugidda nisa shaqaalaha filla soomaaliya iyo qaar ka mid ahay taageerayaasha dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo xubnaha mucaaradka waxay si cad u diidan yihiin guddiyada doorashooyinka ay dowladda magacowday waxayna aaminsan yihiin inay arrintaas ka soo horjeedo heshiiskii wadar ahaanta loo gaaray ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka waxaa laga digayaa qalalaase ka dhaca waddanka sidaa daraaddeed hay-ad caalami ah ayaa ku baaqday in muddo kororsi la sameeyo si dhibaatada looga baaqsado balse xubnaha mucaaradka way ka biyo diidan yihiin arrintaasi lama oga sida ay xaaladdu biyo shuban doonto balse waxaa aad looga digayaa dhibaato weyn oo ka dhacda dalka soomaaliya waxayna arrintaani ku soo aadaysaa xilli soomaaliya ay ku jirto marxalad kor u kac ah tan iyo markii ay ka burburtay xukuumaddii militarigii horaantii sagaashamaadkii si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka xiisad aada u sii yeelaysa dhibaatooyinka ka taagan guddiga doorashooyinka isla markaasina waxaa laysku haystaa guddiga doorashooyinka qaranka oo mucaaradka oo dhan ka soo horjeesteen iyo guddiyada somalilan ee maamulaya doorashooyinka xildhibaanada federaalk soomaaliya ee muqdisho lagu qabanayo ayaa halkaasi khilaafkoodu aad u sii kacaya dhinaca kale weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay jowhar maalmo kadib doorashadii halkaasi ka dhacday faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe weerarkaasi ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada booliiska hir shabeelle ay ku leeyihiin xaafadda horseed ee magaalada jowhar inta la xaqiijiyay laba askari ayay dhaawacyo ka soo gaareen weerarkaasi loo adeegsaday bamgacmeedka waxaana goobta isaga baxsaday kooxdii halkaasi falkaga geystay sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inay jirto dhimasho ka dhalatay weerarkaasi ciidamada ayaa furay rasaas muddo socotay inkastoo aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay rasmiga halkaasi weerarka kadib ciidamada ayaa bilaabay howlgallo guriguri ahi waxayna isku guud ahaan xaafadaha horseed ee weerarkaasi uu ka dhacay maalmo ka hor waxaa jowhar kusoo gabagabobay doorashadii maamulka hir shabeelle waxaana degeneed xaaladda magaalada intii ay socotay doorashada hase yeeshee horay magaalada waxaa loogu dhex dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hir shabeelle kuwaasoo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro isla markaasina magaalada jowhar ayaa ammaankeeda aad loogu soo dayrinayay maalmihii u dambaysay xog xasaasiya musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo wacad ku maray in layska celin doono fahad yaasiin iyo farmaajo qorshaha ay wadaan isla markaasina dalka laga difaaci doono siisi shakuur madaxweyne farmaajo iyo taliska nabad sugidda weli kama quusan muddo kororsi ay doonayaan hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax xilka madaxweynaha u taagan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliya iyo taliska nabad sugidda in ay doonayaan in ay dalka geliyaan qalalaase siyaasadeed waxa uu sheegay in ay soo xuleen guddigii u afduubi lahaa doorashooyinka loona baahan yahay in si deg deg ah loola xisaabtamo hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa xusay in muddo kororsi ay ka raadinayaan guddiga ka tirsan nabad sugidda iyo taageerayaasha baraha bulshada waxa uu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne farmaajo iyo taliska nabad sugidda weli kama quusan muddo kororsi sababtoo ah way og yihiin in aysan doorasho xalaal ahay ku guulaysan karin waxay doorteen waddo qalalaase abuur ahi oo uu bilowgeedu yahay guddi
doorasho oo xubno nabad sugida iyo CBB u badan taas oo la macna tahay cayayaanka baraha bulshada ee taageera dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo waxay ku talagalay in ay fursad walba xiisad hor leh ku abuuraan si ay Soomaaliya u kala doorato tooda ama in lagu kala tago Soomaaliya oo idil waxay marag ka tahay in 30 sano koox kaliyeed xoogeeda ahay wax ku meel marsata la waayay cid kasta oo awood isbadana masir xun ayaa u dambeyn doona ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame filo Soomaali iyo taliska nabad sugida isbaarooyinka ay doorashada ku horgoynayaan waa kuwo isdaba yaala waase la fahamsan yahay dalkani doorasho malxiis iyo marag furbeen ahi kama soconaysa ayuu yiri waqtiga iyaga iska lumiyay Soomaalina way ka tashan dalkan halistooda waan ka badbaadinaynaa ilaahay idinkii ayuu ku soo gabagabeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkii ugu adkaa abid filo Soomaaliya hor dhigay si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah saacadaha soo socdo in siyaasiyiin caan ahi ay sidaan oo kale u soo hanjabaan isla markaasina ay ku baaqaan in dalka laga badbaadiyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dhinaca kale qaramada midoobi oo xayiraad hor leh ku soo rogtay Soomaaliya iyo walaac cusub oo sababay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyay in Soomaaliya laga joojiyo urarida walxaha qarxa ama laga sameeyo aaladaha dilaaga ah ee qarxa xilli ay gudaha dalka si weyn uga taagan tahay khatarta argagixisada xalay ayaa ugu dambeeyso halkaasi qarax guddoomiye lala eegtay kulan uu shalay yeeshay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu meelmariyay in laga hortago iibinta ama urarida Soomaaliya ee walxaha qarxa iyadoo ay jirto khatar weyn iyaga oo sheegay in loo isticmaali karo weerarada al-shabaab ee dadka badan lagu haligo dawladda federaalka Soomaaliya ayuu galuhu u soo jeediyay inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jirto kooxaha xagjirka ahi oo muddooyinkii dambe ku sii xoogaysanayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qaraarkaasi ayaa waxaa lagu ansixiyay 13 eber iyadoo oo ay u codeeyeen dalalka Ruushka iyo Shiinaha taasi oo sii adkaynaysa cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya isla markaasina ka hor imaanaysa dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ama qalab militari ahi qaramada midoobay ayaa horey u baahisay warbixin ay ku sheegtay in kooxaha xagjirka ahi ay gudaha Soomaaliya ka aruuriyaan lacag badan oo dhan 20 milyan middaasi oo walaac uga muujisay khatarta amni dalka ugu dambeyntii golaha ayaa si wada jir ahi u cambaareeyay weerarada al-shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo dalalka dariska ahi iyagoona muujiyay walaaca ay ka qabaan joogitaankooda kooxaha xiriir la leh kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya qaraarkani ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe sare u kaceen weerarada al-shabaab iyagoo oo isla sanadkani gudihiisa dhowr hoobiye ku garaacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo halkaas oo ay ku yaalaan safaaradaha Mareykanka iyo xarumo muhiim u ahi dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka cunaqabateynta loo sii xoojiyey dhinaca kale saraakiisha ugu sarreysa TPLF oo loo jaray warqado lagu soo xirayo dawladda Itoobiya ayaa soo saartay warqad lagu soo xirayo saraakiishii ugu sarreysay gobolka Tigray xilli ciidamada federaalka ay howlgal militari ka wadaan gobolkaasi sidoo kale waxaa amar lagu bixiyey in la soo xiro siyaasiyiin caan ahi oo ka tirsan TPLF oo ah xisbi siyaasadeed oo ka tirsan Tigrayga ra-iisul wasaaraha wuxuu maamulku meel gaar ahay u soo magacaabay gobolka waxaa weli Tigray ka socda dagaal xooggan waxaana laga yaabaa in tallaabadani ay xaaladda ugu sii darto isla markaasina ay noqoto 1991 sidii Soomaaliya uu ku dhacday oo kale Itoobiyana noqoto isla markaasina ay isku baaba'aan